Ra'iisul Wasaaraha hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu booqday qabriga Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo ku yaala duuleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ra'iisul Wasaaraha Geedi oo ay la socdaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland ayaa waxa uu daqiiqado ku sugnaa halka uu qabriga ku yaalo, waxaana uu u duceeyay marxuum Cabdullaahi Yuusuf Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi ayaa marxalad adag iyo xil adag waxa uu kula soo shaqeeyay marxuum Yuusuf oo madax ka ahaa dawladdii ku meelgaarka ahayd oo ra'iisul wasaare uu ka ahaa Cali Maxamed Geedi, walow markii dambe uu Mr. Geedi uu ku baxay khilaaf soo kala dhex galay.